guddida heer qaran ee qabanqaabada xuska qaran ee 18 May sanadkan 2016 oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta xisaabiyaha guud ee qaranka Soomaaliland ayaa waxa ay faahfaahin dheeraad ah kaga bixiyeen habka iyo hanaanka kala duwan ee loogu diyaar garoobay xuska qaran ee 18 May iyaga oo halkaasi ku soo bandhigay oo loo qaatay sanadkan halkudhaga Soomaaliland guul qaran iyo qaaya lagu gaadhay rubuc qarnigii xubnaha guddida qabanqaabada xuska qaran ee 18 May oo ay kamid ahaayeen wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland iyo xubno kale oo kamid ah golaha wasiirada iyo sidoo kale ururada arrimaha bulshada ayaa faahfaahin dheeraad ah waxay ka bixiyeen arinta ay xil saaran yihiin ee ah qabanqaabada xuska qaran ee 18 May ugu horeyn wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan oo kamid ah xubnaha guddidaasi ayaa ka warantay xuska qaran ee 18 May iyo marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray qaranka Soomaaliland hamiga dheer ee shacabka Soomaaliland ay hiigsanayaan iyo sidoo kale halkudhaga sanadkan loo qaatay xuska qaran ee 18 May Soomaaliland waxay 25 jirsatay sanadkan waxay waa garnaqsi bay wadaa waxay intii hore ay Soomaaliland ku mashquul ahayd inay wadan burburay ee dagaaladu ka dhaceen ee dadku ka qaxeen ee dhibaatadu ku dhacday sidii uu ugu soo noqon lahaa wadan caadi ah oo wadamada adduunka la tartama oo wax qabsada tijaabadii u dambeysay waxay abaarihii nagu dhacay ee abaaraha caynkaas markay ku dhacaan meel adduunka oo dhan u soo gurmado inaynu inaku isku gurmanay oo wax ka qabanay oo markii adduunku arkay inaynu wax ka qabanay ay waxa halku dhig u ah oo sanadkan 18 May halku dhigeegu yahay Soomaaliland wula qaran iyo qaay lagu gaad qarni rubici oo qarni rubici halku dhigaas sanadkan la qaadanaya halku dhiga ficil baa la raacinaya wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo halkaasi ka hadlay ayaa sharaxaad guud ka bixiyay hanaanka habboon ee higsiga leh ee loo hindisay xuska qaran ee 18 May oo 25 guuradii ka soo wareegtay 1991 markii qaranka Soomaaliland idibada loo taagay waxaan ugu baaqaynaa haddaan nahay guddida maxaan ku raahday 18 May dhammaan shacbi weynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee gudaha iyo dibadda in si ay ku dheehan tahay xamaasad iyo shucuur wadaninimo aan maalinta u soo bandhigno dareenkeena weligeena aynu lahayn ee laynagu yaqaanay caalamka intiisa kalena aynu tusno indhahooda xaqiiqda dhabta ah ee ka turjumaysa doonisteena waa inaynu magaalo tuulo iyo dibadaba maalinta aynu isugu soo baxnaa ciroole caruur iyo dhalinyaraba rag iyo haweenba goobaha xuska inagoo wada ilaalinayna nabadgelyadeena ammaankeena dalka iyo nidaamka xuska aynaana u kala hadhin geeska halkaasi waxa ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland mudane Axmed Faarax Cadarre waxaanu bulshada reer Soomaaliland kula dardaarmay inay muujiyaan feejignaan ficil ku dheehan yahay iyadoo hay'adihii qaranku guud ahaanba ay u diyaar yihiin haddana waxay u baahan tahay xoojinta shacabka madaqadana ku xeeran waxa la socotaan waxyaabaha ku xeeran Ilaahay baa subxaanahu wa ta'aala inaga nabadgeliyay iskaashiga ummadda inaga nabadgeliyay qofka dariiqa maraya ee soo jeeda ee arkaya ee qaylinaya ee ogbaad ay ma waayeen waxaan leenahay amniga aad iyo aad looga taxadiro Maxamed Muuse Abees wasiiru dawlaha wasaaradda madaxtooyada Soomaaliland ayaa isaguna waxa uu si gaar ah ula dardaarmay dhalinyarada reer Soomaaliland maadaama ay dhalinyaradu yihiin xuduudda dal walba ku faano isaga oo u soo jeediyay in ay muujiyaan xuduud la xadle Mustafa Saad Limbiil oo ah gudoomiyaha daladan Soonsaf isla markaasina ku hadlayay afka ururada bulshada ee kamid ah xubnaha guddida qabanqaabada xuska qaran ee 18 May ayaa halkaasi ka hadlay isaguna waxa uu dardaaran u diray guud ahaan bulshada reer Soomaaliland